mas-uuliyiinta dalka Siriya ayaa sheegay inay heleen meydadka ilaa 34 qofood, iyadoo sidoo kalena la soo badbaadiyay 14 qofood oo kale oo muhaajiriin ah kadib markii ay degtay dooni ay la socdeen oo maraysay meel u dhow xeebaha magaalada Tudrus ee dalka Siriya. Xubnaha la soo badbaadiyay ayaa sheegay inay ka yimaadeen waqooyiga dalka Lubnaan. Samir Qubrusli oo ah agaasimaha guud ee dekedaha dalka Siriya oo xiganaya muhaajiriinta la soo badbaadiyay ayaa sheegay in doonida degtay ay maalmo ka hor ka soo shiraacatay deked ku taala waqooyiga dalka Lubnaan, isagoo intaasi ku daray in dadka doonida saarnaa ay ka soo jeedaan dalalka duwan. Ilaa iyo hadda waxaa soconaya baadigoob loogu jiro in la helo dad kale oo ka badbaaday doonida degtay. Lubnaan ayaa haatan waxaa soo food saaray sarawkac ballaaran oo ku yimid dadka tahriibayaasha ah, iyadoo dalkaasi uu ku jiro mid ka mid a xaaladihii dhaqaale xumo ee ugu adkaa ee soo mara tan iyo sanadkii 1800-kii. Dadka ka soo tahriibaya dalka Lubnaan ayaa waxaa ku jira qaxooti u dhashay dalalka Siriya iyo Falastiin oo ku jira xeryaha qaxooti ee dalkaasi ku yaala.